odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Jiido oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen ayaha beesha ee doorashooyinka soo socda. Beesha ayaa si weyn kaga hortimid shakhsi ay tilmaameen inuu doonayo majaxabinta saddexda kursi oo ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in ayaha kuraastaasi looga dambeeyo dhaqanka beesha uu hoggaaminayo Suldaan Gaadaay Suldaan Guudle. Nabadoonada beesha ayaa baaq cod dheer waxay u direen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulcaziis Laftagreen iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dawladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa maanta Jiido ayada inay ka tashato. Haddii wajigii hore oo hadda socdo oo aan iska bedelnay Suldaan aan ka dooranay, Suldaankeena beesha Jiido ay dooratay oo maamul goboleedka hadda uu joogo, ayaan Jiido kuraasidiisi iyo nabadoonidiisi uqaashiisa ayaan ka rabnaa anaga. Waxaan rabnaa dawladda Koonfur Galbeed, waxaan ka rabnaa hornamo buuxda aadan na siiyaan. Waxaan kale ku rabnaa in oo ummadaas la isku diren. Jiido qof baa qabsaday, abuuriyey, god gidey, hawaala ugu jirtaa. Jiido hawaala ay ku jirtaa. Maanta waan rabnaa inaan hawaashi ku soo baxno, aan soo noolaano. Jiido beel weynti Jiido, Jiido ma yaro, Jiido ma yaro. Laakiin waxaa noqotay adres waa ku hunay maanta. Waxaa naga dhigay dad oo shakhsiyaada Jiido abuuriyey, waa ku soo jeednaa maanta. Jiido waa dad iska sabar badnaay, waa dad iska martaa kuleyb cadaalad ahaay oo iska qaboobnaay, laakiin waa lagu badiyey. Dhibkii ku batay, dhibkii hal ma aha laba ma aha, waa dhib soo raagay oo wax badanna soo socday. Soomaaliye madaxdeena sharafta leh Koonfur Galbeed iyo dawladda dhexe, Jiido maanta waxay rabtaa inay cadaalad loo falo, cadaalad in loo falo. Soomaalida cadaaladda kolley waxa waay ninkii Ilaahay ka cabsanaayo, Ilaahay ka cabsanaayo oo qabru u socdo oo qiyaamo maalintiisi su'aalka martaa kolleyba oo ka cabsanaayo, waxa waay culayska saaran waa inaa iska khafiifiya. Beesha fadhii waa duubabka beesha Jiido, waxayna ka hadlayaan waa inay helaan doorasho haq iyo halaal ku saabsan. Waxaa jiri jirtay nin keliya ayaa xildhibaanada soo holan jiray weligiisa. Waxaan rabnaa inuu dhaco election oo halaal ah, aysan dhicin selective wax la qof wata. Waxaan rabnaa marar badan ayaa dulmi dhacay, inaysan dulmigaasi dhicin. Na dhegeysta maamulka Koonfur Galbeed aan u direynaa si toos ah, hana dhegeysto madaxweynihiisa. Marka haddaad diidan, anaga kolley allana waa leenahay, waana tashan doonaa insha Allah. Wixii ka dambeeyey heshiiskii doorasho ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa bilowday loolan adag oo la xiriira ayaha kuraasta beeluhu ku yeelanayaan baarlamaanka soo socda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.